laban nin oo gashan dharka ciidanka dawladda waliba dareeska cusub oo ah kuwa dhawaan la bixiyay ee saraakiisha ayaa si farsameysan oo marnaba u qaabakeen al-shabaab uga gudbay shan bar kontrool oo uu ku jiro kan ugu dambeeya ee madiina gayd oo ay gaarhaye ka yihiin ciidan ka tirsan kuwa dawladda gaar ahaan nisa labada nin ayaa la soo baxay aqoonsiyo dawladeed oo magacooda ku qoran yahay sidoo kalena sawiradoodu ku dheggan yahay waxayna taasi keentay in loo ogolaado si sahlan inay gudaha u galaan raggan markii ay galeen gudaha xerada baaxadda weyn ee xalane oo dhowr xarumood oo kala duwan ay ku yaalaan waxay si gaara u bartilmaameysadeen hoteel lagu magacaabo DSF oo ah dhul u kiraysan madaxweynihii hore ee galmudug xaaf oo bishii ay ka soo gasho lacag kira ahaan lagu qiyaasay $120,000 DSF waxaa deggan shirkad la yidhaahdo Grand World oo kulmisay dhowr xarumo oo Yurubiyaan ah sidoo kalena haysata heshiisyada lala galo hay-adaha Yurubiyaanka ah waxaa sidoo kale dhulkan qayb ka degan wasaaradda difaaca ingiriiska qaybteeda soomaaliya iyo shirkad magaceeda laynoogu sheegay in la yidhaahdo alban sidoo kale halkan waa meel ay u damaashaad iyo baashaal doontaan saraakiisha amison xaruntan maanta la weeraray ee dhul ahaanta u kiraysan madaxweynihii hore ee galmudug waxaa hore aad ugu murmay farmaajo iyo xaaf kadib markii farmaajo uu damcay inuu dhulkan kala wareego xaaf muddana ay ku murmayeen laakiin uma suuragalin DSF waa meel aad u ah muhiim marka xeeradan xaalana la joogo waxaa goobtan habeen iyo maalinba si joogtaha u taga saraakiil kala duwan ha noqoto kuwa amison iyo kuwa reer galbeedkaba labada nin ee maanta weerarka ku qaaday halkan waxaa la inoo sheegay in mid ka mida da'ahaan uu ahaa nin weyn kaasina uu ahaa kan bilaabay rasaasta oo qaybta hoose ee hoteelka dad fadhiyey markii uu sidaa u galayba hubiyey rasaas aan kala joogsi lahayn halka kii labaad ee la socdayna qaybta sare uu ka bilaabay toogasho toos ah ilaa iyo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka amison ayay warar ka imaanaya xerada xalane inoo xaqiijiyeen in weerarkan lagu dilay sidoo kalena 10 ka tirsan ciidanka amison laakiin weli aan darajadooda lanaynoo sheegin lagu dhaawacay weerarka in gudaha xalane ay shabaab galaan iyagoo aan xeelad iyo wadashaqeyn dowladeed adeegsan aad ayay u adag tahay tan maanta dhacdayna kama marnayn wadashaqeyn iyo fududeyn dowladeed ragga weerarkan aan abaabulka badan ku dhisneyn fuliyey waxay wateen aqoonsiyo sharci ah iyo dhar ciidan oo weliba ah kuwa saraakiishu qaataan oo cusub sidoo kale aad uma aanay hubaysneyn raggan sida oo ay tahayna waxaa u sahlanaatay inay gudaha galaan kana soo gudbaan ilaa iyo shan bar kontrool oo ah kuwa aad loo ilaaliyo sidoo kale si sahlan ayay gudaha xerada marka ay soo galeen uga sii gudbeen qaybta hoteelka oo wax baaritaana oo badan ma aysan marin maadaama ay gashnaayeen dharka saraakiisha ciidanka sidoo kalena aqoonsiyo ay wateen al-shabaab dabcan weerarkan way sheegan doontaa laakiin wararka nuxnuxda ah ee hadda ka dhex jira xerada xalane waa in weerarkan uusan shabaab uga imaan ee dowladda xaggeeda uga yimid tani dhowr tusaale oo caddaynaya ayaa jira oo tan ugu muhiimsan ay tahay in al-shabaab oo weerar ku qaadaysa mid ka mid ah xarumaha ugu adag ugu ciidanka badan uguna hubka badan aysan ku weerarteen keliya laba nin oon waxyaabo qarxa aan wadan sidoo kalena aan aad u hubaysneyn intii weerarkan uu socday waxaa nafurnimo muujiyey sida warar madax bannaan ay sheegayaan saraakiishii la dhaawacay qaarkood ee amison ka tirsanayd kuwaasi oo bastoolado ku dagaalamay kadibna keentay in ay nolosha ku toogtaan labadii nin ee weerarka soo qaaday ee dharka dowladda gashnaa inkasta oo weli war uusan ka soo bixin xagga taliska amison oo arrintan aad looga hadlin laakiin afhayeen booliiska soomaaliya ka tirsan oo marka la fiiriyo sida deg dega ah ee uu warka u soo ganay aanan wax xog ogaala ka ahayn arrinta dhacday ayaa sheegay in howlgalkii lasoo gabagabeeyey raggiina ciidanka dowladdu ay toogteen